kusoo dhawow shabakada Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Waa subaxnimo axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 14 bisha June sanad 2020. Kusoo dhawaad warka subaxnimo ee shabakada Sirta Media. Saddex sano kadib ayaa waxaa shacabka Soomaaliyeed intooda badan aqoonta saaxiib ku ah iyo beesha caalamka ay si wada jira u qireen in kooxda gacanta ku hayso hoggaanka dalka Farmaajo, Qeyre iyo Fahad Yasiin ay ku guuleysteen inay dalka ku hoggaamiyaan qorshe ku salaysan been jahwareerin iyo ku tagrifalka awoodda dalka. Dad badan ayaa rumaysan sababtay ugu suurtagashay in kooxda nabad iyo nolol ay saddex sano dalka been ku dhaqaan ay sabab u tahay iyadoo aysan dalka Soomaaliya ka jirin siyaasiyiin xirfad leh oo siyaasadda dalka xilligan ka dhex muuqda. Nasiib Xumo, mucaaradka dowladda ayaa noqday kubad ay ku ciyaaraan kooxda talada dalka haysa, iyagoo aan cabsi ka qabin in mucaaradka ku fahmi kara siyaasadooda ku dhisan jahwareerinta. Waxay cabsida ugu badan ka qabaan shacabka in ay kacdoon sameeyaan, waana sababta loo caburiyo shacabka jidadka magaaladana loogu xiro si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqooda. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa markii ay arkeen siday u dhaqmayaan mucaaradka ka kooban siyaasiyiintii hore iyo faham la'aantooda la xiriirta siyaasadda jahwareerka ku dhisan oo ay wadaan kooxda Farmaajo, ayaa go'aansaday in aysan waxba ka soo qaadin qaylada iyo qoraaladooda cabaadka u badan oo isbuuc kasta ay soo saaraan. Beesha caalamka ayaa rajo ka qabta in ay soo baxaan siyaasiyiin kale oo hadda daaha gadaashiisa ku jira, kuwaas oo laga yaabo inay wax badan ka bedelaan xaaladda xakiran ee uu dalka marayo xilligan kala guurka ah, isla markaana noqdaan kuwa u bedeli kara kooxda Farmaajo. Kooxda Farmaajo ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay siyaasadda kaga adkaadaan kooxaha kaga soo horjeeda aragtidooda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ay ka muuqato duruuf iyo dhibaato. Qorshooyinkii ay ku meel mareen saddexdii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxaa saldhig u ahaa todobada qodob oo aan hadda idin sheegi doono. Qodobka koowaad ayaa ah kala iibinta mucaaradka iyo abuuridda rajo been abuur ah. Mucaaradka dowladda ayaa waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood: kuwa ay ku iibsadeen dhaqaale oo mushaarkooda si joogto ah loo bixiyo, gaar ahaan xubnaha ku jira baarlamaanka iyo qaar ka mid ah mucaaradka idaacadaha ka hadla, waxaana kooxdan la siiyaa dhaqaale keenay in ay marnaba ka hadlin dhibaatada ka jirta dalka, iyo koox labaad oo loo ballanqaaday in la siinayo mansab, kuwaasoo loo yaqaano Rajo Kunool. Kooxdan ayaana waxaa ku jira rag wasiira sugayaala. Qodobka labaad, dagaalka kooxda talada dalka haysa. Qaar ka mid ah mucaaradka oo markasta loogu sheekeeyay in saddexda nin ay shirkada ku ah hoggaanka dalka ay colaad ka dhexayso, taas oo gelisa rajo joogto ah oo muujinaysa in kooxda Farmaajo kala tagayaan kuwaasoo ka dhex arka fursad siyaasadeed. Qodobka saddexaad, beecinta dowlad goboleedyada. Hoggaanka dowlad goboleedyada oo markii hore lacag la siiyey si loo iibsado taageeradooda, markii ay isa soo dhiibeen gadaal ayaa xabad loogu dhuftay. Tusaale, shirkii bishii Juun 2018 lagu qabtay magaalada Baydhabo, dowlad goboleedyada waxaa loo qeybiyey lacag kor u dhaafaysa $500,000 Mareykanka mid walba si ay u ansixiyaan qodobada uu Farmaajo doonayay in uu la hortago shirka Baraselis. Qaadunkii ama dalaalkii ka shaqeynayay qorshahaasi oo ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa isaga la siiyey lacag dheeraada, bilo kadibna Shariif Xasan isaga laftirkiisa ayaa qoorta laga jaray, saaxadda siyaasaddana laga saaray. waxaana taa lamid lagu sameeyey madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaab, halka Axmed Madoobe uu ka biyadiido qorshaha Farmaajo. Qodobka afaraad, abuuritaanka jawi been abuur ah marka xaaladda ay ku xumaato. Maadaama aysan dalka ka jirin koox siyaasiyiin xirfadla ah, kooxda Farmaajo marka qalalaase ama balaayo siyaasadeed ku timaado waxay abuuraan jawi dadka lagu mashquuliyo, kaas oo maalmo soconaya. Tusaale, waxaa la dilay Allah u naxariistay injineer Riiso maalin kadib madaxweyne Farmaajo ayaa si ku meel gaar ah ugu noqday dhalashadiisa Mareykanka. Arrintaas ayaana noqotay arrimaha dadku ku mashquuleen in ay ka hadlaan, iyaga oo ka hortagaya xasaradda ka dhalatay fashilka dowladda ee ah in ay dalka doorasho gaarsiin waayaan. Waxa ay hadda bilaabeen in shacabka iyo siyaasiyiintaba ay ku mashquuliyaan waxa lagu sheegay dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobka shanaad, beenta Qeyre iyo mashquuliinta mucaaradka. Qeyre oo ah macalinka beenta ayaa qaar ka mid ah mucaaradka waxa uu u sheegaa in uu neceb yahay Farmaajo, dhowaanna uu la dagaali doono. Beentan ayaa waxaa rumaystay qaar ka mid ah mucaaradka iyagoo sugaya in Qeyre uu ka hor yimaado Farmaajo. Waxaa la ogyahay in Xasan Cali Qeyre uu yahay wiil u shaqeeya Farmaajo, marnaba aan ka hor imaan karin Farmaajo sida ay noo xaqiijiyeen dad xog ogaala. Xasan Cali Qeyre waxa uu u gudbiyaa Farmaajo arrimaha uu kala hadla mucaaradka, ballanqaadku u sameeyo, iyo qaabku u hurdisiyo. Qodobka lixaad, saddexda nin oo shaqada been abuurka ah kala qaybsaday. Saddexda nin ee shirkada ku ah dowladda ayaa mid kasta loo dhiibay sheeko been abuur ah oo ka iibinaya kuwa isagu ku xiran. Tusaale, Qeyre ayaa la xiriira hoggaanka aqalka sare isagoo iska dhigaya inuu Farmaajo ka soo horjeedo, halka Fahad Yasiin uu iska dhigayo mid neceb Qeyre, sidaas darteedna uu gacanta ku dhigayo kuwa aan xiriir kale lahayn Qeyre. Farmaajo ayaa isna muujinayo in uu dhib ku qabo Fahad Yasiin iyo Qeyre, sidaas darteedna waxa uu soo dhaweynayaa kuwa neceb Fahad Yasiin iyo Qeyre. Tusaale, Qeyre iyo Farmaajo waxa ay wada aadeen dalka Jabuuti iyaga oo isneceb, halka ra'iisul wasaare ku xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo la sheegayo inuu neceb yahay ra'iisul wasaare Qeyre uu maalintii Jimcaha kula soo qaday beesha murashada ee uu ka dhashay Qeyre degmada Dayniile. Qodobka toddobaad, isticmaalka baraha bulshada.
kooxda heshiiska ku ah hoggaanka dalka ayaa waxa ay dhaqaale badan ku bixiyaan baraha bulshada si shacabka loo jahwareeriyo isla markaana loogu aflagaadeeyo mucaaradka iyo kuwa kasoo horjeeda qorshaha kooxda shirkada ku ah hoggaanka dalka. Todobada qodob ee aan soo sheegnay iyo qaar kale oo ka mid ah ayaa keenay in kooxda farmaajo iyo qeyre ay ku nagaadaan hoggaanka dalka iyadoo la ogyahay in ay ku fashilmeen howlihii loo igmaday. Ma jiro mucaarad oo ka muuqda dareen siyaasadeed oo lahaan kara faham ku qotama habdhaqanka kooxda hoggaanka dalka shirkada ku ah. Kooxda farmaajo ayaan wax cabsi ah haba yaraatee ka qabin in mucaaradka hadda ka muuqda shaashada siyaasadda Soomaaliya ay marnaba ugu guuleysan karin tartanka doorashada hoggaanka dalka. Ma ahan keliya in kooxda farmaajo ay aaminsan yihiin aragtidaasi, balse waxaa la wadaaga beesha caalamka. Dhanka kale, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne farmaajo ayaa goor dhow u amarbaxay dalka Jabuuti, halkaasoo maanta uu ka furmi doono wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilan. Xubnaha rasmiga ah ee wafdiga heer federaal ka qaybgalaya shirka wadahadallada masiiriga loogu gogol xaaraya ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayre, guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka wasaaradda batroolka iyo khayraadka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiir ku xigeenka wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xuseen Cabdi Cilmi, guddoomiyaha guddiga madaxa banaan ee fulinta iyo dib u eegista dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Daahir Faarax, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Mudane Saleebaan Maxamed Maxamuud, iyo xildhibaan garyaqaan Marwa Maryan Cariif Qaasim. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qaybgalaya wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Somaliland ayaa saaka oo axada ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Wafdiga ayaa kusii jeeda magaalada Jabuuti, halkaas oo uu ka dhacayo kulanka labada dhinac, waxaana socdaalkiisa ku welinaya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka maaliyadda Dictor Sacad Cali Shire, wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Saacad Saajin, wasiirka xanaanada xoolaha Saciid Sulub Maxamed, iyo ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada labada dhinac Dictor Reysa Adna Aadan Ismaaciil, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo markii wafdiga garoonka uu ka dhoofay si kooban ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kulanka labada dhinac ay qabanqaabiyeen dalalka Mareykanka iyo Jabuuti, inkastoo uusan faahfaahin ka bixinin ajendaha kulankaasi. Wasiir Faratoon ayaa sheegay in ajendaha kulanka lagu wada hadli doono kadib markii labada dhinac ee dowladda federaalka iyo Somaliland uu kulankooda bilowdo, balse ay inta ka horeysa ka warbixin karin. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa haatan ina soo gaaray. Haddii ku dhaafeen wararkeen hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegeysa ayagoo rugaal celisa. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakada Sirta Media ayaa sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo in muddo ah diidanaa inuu aqoonsado hoggaanka madaxweyne Axmed Madobe ayaa ugu dambeyntii maanta u sheegay beesha caalamka in uu ka tanaasulay fikirkiisa ku aadanaa madaxweyne Axmed Madobe, isla markaana uu diyaar u yahay in uu la kulmo Axmed Madobe. Ma ahan in uu jiro garasho ama dareen ka yimid Farmaajo, laakiin waa culays ay saareen beesha caalamka maadaama shirka dowlad goboleedyada oo la filayo inuu ka dhaca xarunta Xalane isla markaana uusan ka hortegi karin, ayaa Farmaajo waxa uu ku qasbanaaday inuu aqbalo inuu shirka ka qayb galo, isagoo afkiisa ka sheegi doona inuu aqoonsan yahay dowlad goboleedka Jubbaland iyo hoggaanka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. Qoraal uu madaxweyne Farmaajo galabta u qoray beesha caalamka ayuu ku sheegay in uu si shuruud la-aan ah kula kulmi doono Axmed Madobe kulankana uu ka barbardhici doono shirka dowlad goboleedyada ee lagu waday inuu ka dhaca magaalada Muqdisho asbuuca soo socda. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa lagu qasbay inuu isagu u diro beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada qoraal casuumaad rasmi ah oo uu ku martiqaadayo in ay kasoo qayb galaan shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Qoraalku u diray dowlad goboleedyada ayaa waxaa ku jiri doona warqadu u qoray madaxweyne Axmed Madobe isagu oo ku casuumaya mansabkiisa inuu uga soo qayb galo shirkaasi. Talaabada uu maanta qaaday madaxweyne Farmaajo ayaa waxaan shaki ku jirin inay ka xanaajin doonto ciidankii iyo shacabkii uu beenta dagaalka ku geliyey, isla markaana cuqdada uu kala dhex dhigay gaar ahaan shacabka reer Gedo iyo beesha uu ka dhashay Mareexan. Dhanka kale, kumanaan Soomaaliland daris ah oo dhimatay 30 sano oo halgan xornimo doona iyo ballanqaadkii loo ballanqaaday shacabka reer Soomaaliland dal gooni ah waxa ay ku soo dhammaatay in madaxda Soomaaliland ay aqbalaan qorshaha Abiy Axmed uu ku doonayo in Farmaajo dib loogu soo doorto. Qorshahaas ayaana ah mid aan loogu danaynayn ummadda Soomaaliyeed, laakiin laga leeyahay ujeeddo dhibaato hor leh gelin doonta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba maxaa ka imaan kara heshiis lala galo hoggaanka Farmaajo oo uu waqtigiisa ay ka hartay muddo ka yar 7 bilood? Ma waxa ay la tahay Muuse Biixi in uu Farmaajo la geli karo heshiis waara? Ma waxaa u muuqatay in Farmaajo u fududeyn kara in Soomaaliland ay ka go'do dalka Soomaaliya? Waxaan shaki ku jirin in talaabada Muuse Biixi uu qaadayo ay keeni doonto in Soomaaliland lagu kala tago ama abuurta xaalad hor leh oo keentay in Soomaaliland ay gasho xaalad burbur u horseeda, taasoo ah ujeeddada ugu dambeysa oo ay si wada jira u wadaagaan Ismaaciil Cumar Geele, Abiy Axmed iyo Farmaajo. Guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen.
shabakada sirta media wixii warar dheeraad ah ama sir qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakada sirta media. Sirta media.